السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما أنا أصحاب تقالي قماشن كل شرتات بان دين سلامة يا وحن دين كل سلامة يا سلامة إسلامك سودو هذا أصحابي إن وحن إذا ودين لهرتا إن عد كي جمع قليسان سيان موضوع عن هل كانوا صار قليان مركبة دين كل قلو وندين بلعبه هدي له هيدا هذا أد بان دين كقاعدة يا أصحاب تال كني قصو سلامة سا سودو هذا لما تيم به malay maqla malay maqla malay maqla wandow hay dhamaan asxaabta halkan joogta assalaamu alaykum waraxmatullaahi wa barakaatu haddii maqashaan wax hadii soo qortaan fil sanay waan ku maqalnaa ha asxaabey soo qor haddii maqashaan waan ku maqalnaa please idinkoo raaliya ha waa tahay wiil bay soo qor waan ku maqalnaa okay mowduucan halkan soo galay maan rabaa inaan idinka hadlo message-diinana waan iska qarnayaa si aanan aniga khalkhal gelin kulli hadal baan halkan soo galay inaan idhaahdo hadalkaygana inaan dhigto jeclahay soo message-diina iska qaadayaa horta dhamaantiin aad baan idiin salaamay meel kastoo daafaa dunida aad ka joogtaan inta muslimiinta meel kastoo joogaan gaar ahaan soomaalida aad baan u salaamayaa horta asxaabay waxa la yidhi adduunka waxaynu walaalo u nahay inaan waxa xunna iska reebno waxa fiicanna isku taageerno kolley sheekooyinka markii hore dee waxabay taagnaydba marxaladii waxay taagnayd markii hore hablaha dee dharka qaaqaaban xidha ama timahooga qaawiya amba qoortooda qaawiya sida anigoo kale oo maxaa la dhahay inta badan sawirada masarka saa u xidha oo dee qoorteeda baneeya laakiin maanta marxaladu way ka duwan tahay markii hore oo meel sokaahayd waxaas ma garateen waxaa meesha taala waxa weeyaan asxaabay waxaan mawduucan halkan u soo galay haddaan idiin bilaabo waxa weeyaan maalmahan dambe waxaa social mediaga kusoo badanaya dad xun oo aad iyo aada xun facebook wuxuu noqday horta waxaan lasoo gelin iyo waxaan laga hadlin toona lifekiina horta hadalkiisa badaa dad badan oo cabudhnaa ayuu lifeku fursad u siiyey inuu hadlo oo wuxuu doono ka hadlo taasina waa dhibaato aad weyn marka haddaana qofka dee qofkiba wixii uu ka hadlayeyba aanu controlayn amba wuxuu ka hadlayeyba aanu qiimeynayn waa wax aad u xun horta runtii beriya hore waxaa soo baxay dad soomaali ah laakiin haddana kristan ah oo diinta muslimka aan haysanin okay tii wax caadiya inoo noqotay waxaa jira dad soomaali ah oo sheeganaya inay muslim yihiin oo haddana sheergaraynaya dadkana u tebinaya wixii xun amba dadkii gaaloobay horta qof walba oo soomaaliya qofuu ka dhashay qofna geedna waxa la yidhi xidid la-aan ma beermo qof walo muslimiba wuxuu ka dhashay qof kale maxaa la idhaahday dadka dhalayna runtii ilmihiisa markuu gaal noqdo amba ilmihiisa markuu dee ilaahay abuurtuu u abuuray uu iska bedelo dee waxay ku tahay calool xumo iyo wax runtii niyajaba iska daaba hooyadii aabaha abuuray dadka inaga ayaaba runtii maxaa la idhahdaa ka xun oo ka damqanayna markaan aragno waxyaabaha qaar asxaabay maxaa la idhaahdaa waxaan caadaysanay inaan waxa xun aan faafino waxa xun inaan meelaha gaadhsiino waxa xun inaan daawano dadka ugu badan la daawado facebookana waa dadka waxa xun ka sheekeynaya amba macaasida amba waxaan ilaahay raali gelinayn okay waa tahay haddaba asxaabay maxaa la idhaahdaa waxaa jira imika sheekh baa example ka hadlaya diintii diinta islaamku ka hadlayaa sheekha cidina mushahar ma siiso cidina lacag kuma baygarayso ilaahay dartii iyo si ummadiisa wuxuugu taro ayuu maxaa la idhaahdaayey ayuu waqtigiisa u geliyaa si wax kastoo wanaagsan idinla wadaago waa tahay asxaabay maxaa la idhaahdaayey waxa meesha taala waxa weyaan horta maanta maadaama anad sheekhi aanad lacag ku siinayn amba aanad maxaa la idhahdaa si uu diintii islaamka u faafinayo waxaa keliyood ku caawin kartaa amba haddaad qof muslina oo damiirla tahay wixii uu kuusoo gudbiyey inaad faafisod adna dadka walaalahaaga muslimiintaa aad u sii gudbiso ayaa maxaa la idhahdaa aad ku caawin kartaa waayahay asxaabay waxaan jeclaan lahaa oon aada u jeclaa malaa hadalkaygu mar dambu idin soo gaadhayaa waayo dadka qaar ayaa waxay ii soo qorayaan imika si fiican baa lagu maqlaa laakiin markii hore
dadku may soo gaarin marka laga yaabo hadalkaygan inaanu idin soo gaarin waa tahay walaalayaal haddan mawduucaygi sii wato horta waxaanu muslimku nahay ilaahay maanta hiilka keliya iyo diinteena muslimka hiilka keliya inooga baahan yihiin waxa weeye inaan garab istaagno oon caawino wixii xumaan nagu keenaya fasahaadna aynu iska reebno marka walaalayaal anigu waxaan jeclaan lahaa filsan ahaan aad baan ugu xumahay inay dadku ayagu arkay inaan mawduuc ka hadlay soo wacaan haddaba filsan ahaan anigu waxaan jeclaan lahaa inaynu maanta asxaabay aynu iska reebno waxa xun waxa wanaagsan aynu isfarno kulli dabcan muslim baynu nahay dad islaamku abtirsanayaanu nahay diinteenni waxa fasahaad gelinaynaan iska qabano weeyaan beejajka dadka badan ee soomaalidu ku xidhan yihiin ee waxa xun nin baa naag iska dhigay nin baa isbedelay horta anigu dadka inaan ka hadlo ma rabo waayo qofkan de anigu maxaa la dhaha kuma dambaabi karo waxaa sababtu iskaga dhigay iyo wuxuu sa u sameeyana taa ilaahay baa kala xisaabtamaya ilaahay baana og anu inaan badaa galana ma rabo shaqadeedana maaha shaqadeeda keliya waxay tahay weeyaan waad arkayseen waxaa soo baxay dad waaweyn oo hooyiyo aababa leh oo lixdan jir ah oo ayeyday la da-aha oo haddana faafinaya waxa xun waxa dhagahaagu diidayana kaa sheekeynaya tii raalli baynu ka noqonay waynu u sacabtumnay anigoo filsana xataa dee dabca sarya maama maliyoona ku xidhnaa facebookoga waan daawan jiray waxa soo gelinayaan laakiin talaabo talaabay ku dhiibaysaa meelba meel bay ku gaadhsiinaysaa maanta waxaa caadi noo noqotay inuu qof weyn intuu soo fadhiisto life uu ka sheekeeyo waxyaaba xunxun okay caaday noo noqoto waan daawanay waan u sacabtuno waan taageernay taageerayaal badan buu yeeshay haddana waxaa haddana soo baxay dad diinta kristanka haysta taasina caadi bay noo noqoto muslim kristan way jiraan bad odhanaysaayooda wax simbala ayay kula tahay wax la yaabiya ama kaaga kula maaha maadaama wixii caada noqotay iminkana waxaa soo baxay rag isbedelay oo dumar isku bedelay oo doonaya inay faafiyaan dhaqankii baabiyaan oy doonayaan diintii inay fasahaad geliyaan oy doonayaan ubadkii dhalinyarta iminka soo kacaysa inay khalkhal la geliyo caqligooga taasina waxaan dulqaadan karna maaha okay waxa keliya aad ku badbaadin kartaa maanta diintaada waxaad keliyaad ku badbaadin kartaa dhaqankaaga inaanad qofkan wax kastuu soo dhigo aanad sheergaraynin oona dadka gaadhsiinin iyo inaanad usacabtumin waxaan xalaytoole arkayay wiilal isbedelay oo dumar isku bedelay horta subxaanallah qoomulud horaa loo sheegay ina qoomkaas de ilaahay qoom dhan uu ku rogay waayo dhaqankaasi waxaasay la yimaadeen laakiin ilaahay innaga wuxuu inoogu naxariisanayaa subxaana watacaala ilaahay waxaa inooga naxariisanayaa wuxuu ilaahay innaga inoogu naxariisanayaa waxa weeyaan waayo nebigeena caleyhi salaatu wasalaam ayaa ilaahay ka codsaday inuu ummadiisu ayagaase soo xarayn doonaan marka iminka waxaynu taagnay waqtigii aynu saxarayn lahayn waayo akhri zaman weeyaan oo adduunkii waa la rogayaa calaamadooyin badan oo lagu sheegay akhri zamaankana way soo baxeen maanta anigu filsan ahaan waxaan jeclaa dee inaan labistoon qurux badnaado laga yaabaa inay dadka qaar aniga ay arkaan inaan qof xunahay oo waayo qof adduunka perfect ma jiro aniga laga yaaba xataa inaan arko waxyaabaha qaar xun aan samaynayo oo laakiin aan fiicnayn laakiin waxyaabaha yaryar waa la xalin karaa laakiin waxyaabaha waaweyn lama xalin karo waxaana laakiin xal wax kastaaba horta inkasta wax kastaba xal loo heli karo haddana waxaa jira marxalad farahaaga ka baxday laakiin inay innaga inaga soo gudbiyaan oo inay soo gaadhsiiyaan dhaqan xumada oo maanta ubadkeena yaryar ee caqliga lahayn rag baa rag fuula iyo rag baa rag hubsadayo waxaa la maqashiyo runtii waa ayaan daro ma garateen marka anu asxaabay waxaan idinka codsanayaa oon inamada beeshajka leh iyo hablaha beeshajka leh ee dadku ku xidhan yihiin ee dadku taageeraan waxa wanaagsan inay dadka ku xidhan ee taageera ay usoo gudbiyaan ha noqoto dhaqan wanaagsan ha noqoto sheekh xadiis ka sheekeynaya diinteena inaa dadka la baro aynu faafino diinteena aynu faafino maxaa la dhahda xadiisyadii nebigeena caleyhi salaatu wasalaam sunnihii nebigeena caleyhi salaatu wasalaam aynu faafino ayaa laynaga rabaa ee maaha maanta halku sheekha uu khudbadayna laga daawanayo saddex qof oo keliya ay daawanayaan dadkeena iminka akhrazam inay tahay waxaa lagu cadaynaya mataqaanaan asxaabay waxaa lagu cadaynayaa wixii wanaagsanaayo dhan baan ka cararaynaa wixii xumaana waan usii gudbaynaa ma garateen waxa xun waan taageerinaa waabanu ku qoslinaayo habiyo dee waaba farxadoo maalintu inoo saxaya waxa xun laakiin taas haddaynu kusii wadno dee waxaynu noqonaynaa dee dad aan ilaahay waxay la hortagaanaan haysan maanta ka naftiisa bedelay iyo ka u sacabtume waxaan xalay tole arkay maraan eegay waxaan xalay arkayay oon aad ula yaaboon aad uga xumaaday gabdho hooyooyina oo ubadleh umu maxay ugu qoran tahay oo hooyooyina
sidan anigu qiimeeyay iyo dumar waaweyn oo kule waan kugu taagarsanahay waan ka xunahay dadkii dhibaatada ku soo gaaray of course qof kastaaba uu ku xumaan karaa en maxaa la yidhaahdaa wixii qof la dhibaateeyo laakiin ma aha inaad tiraahdi waan kugu taageersanahay waxaas raalli baan kaagahay waxaas waan jecelahay inaad saas samaysid maaha ma garateen okay maadaama qofkii aad taageero siisid waxay ka dhigan tahay gabadhba waxay tiri inaad erkabaato aniga hiliya hooba kula garab taagan inaad taageero siisid qofkii waxaa kaaga fiican inaad amba ka aamustid amba dee ilaahay walaal u jeedso ilaahay kusoo hadiya aad tiraahdid oo ahanad faafin wixii xumaa waxaan waad arkaysaa isaga dhan ee naftiisa bedelay ayaa kule waxaan waan arkaya inuuxu yahay maxaa la yidhaahdaa waxaanan rabaa mana bedelayo dumarnimona waan ku dhimanayaa waxaana inuuxun yahay waan garanayaa laakuma faraxsani waa run qof nin raga oo ilaahay ninnimo uu abuuray inuu maanta naag noqdo dee subxaan allah horta qof ku faraxsan ma jiro ilaahayna waxaan jecelnahay iyo dhammaan ummadda muslimka wixii soomaali xitaa ku abtirsada muslim ku abtirsada ilaahay ha ka qabto dadkeenii waxaa la geliyay waxaa la yidhaha qabiil qabiil baa maskaxdii lagaga shubay qabiilkiina waxa weeyaan waxay ku doodeen xalay tole ninkan waxa weeyaan qabiilkaas maya ninkan waa qabiilka aabahay maxay reer xamarka lagooga majeerteenka lagooga daaroodka lagooga isaaqa lagooga waxaas inaad ka hadashid maaha qabiil way ka weyntahay sheekadani sheekadani wuxuu ilaahay necab yahay weeyaan ilaahay wuxuu necab yahayna waa inaad adigu nacdo qabiiliya waxaas waa meel hoose intaad qabiilka fikiraysid waxaa kaaga fiican inaad tiraahdid ilaahay waxaan raallimu ka yaamisa kamaaha anigoo filsan ahaan walaalayaal waxaan idiin soo jeedinayaa oon dhammaan ummadda muslimka usoo jeedinayaa maanta dhallinyara welibana dhallinyarta aniga eleeg da-dayda kuwa iga waaweyn innagaa maanta dadkeenna waxua innagaa dadkeenna baraarujin karna aniga waxaan maanta halkan lasoo fadhiistay waxaan ka adkaysan waayey dadkan u nacamlaynaya dadka xunxun waxaan ka adkaysan waayey dadkan diinteenna qalad ka sheegaya oo masaajid baa laygu dhex kubsaday masaajidka ilaahay waa guriga ilaahay allah yaclam anigu horta anugu ma odhan karo qofka waxaba lagu sameeyey mana odhan karo layguma sameyn laakiin filsan ahaan reyi baan leeyahay reyigaygana diinteeda muslimkaa ee macaan inaan markastaba difaaco oo waxaan wanaagsanaan ka sheega mooyaan inaan waxbaan kasoo horjeedsado qalad weeyaan marka ani damiirkayga wuxii siin waayo inaan wixii daawado oona qoslo waxa aniga facebook aan usoo galay maaha wax kasta maaha wax kale waxaan facebooka usoo galay inaan dadkan beejaj kale ee waxa xun shaargaraynaya ee waxa xun dadka gaadhsiinaya inay ka qabtaan dadka oo waxa wanaagsan hadday wax rabaan inay u gudbiyaan waxa wanaagsan wax laga faa'iidi karo ee diinteenu ogoshay de hadday daan diinta muslimka haysanina noo sheegade taas diinta muslimka ma haysano dhaqanka gaalada iyo diinta gaalada ayaan dadka u gudbinaynaa idhaha taas waa wax laydinka qaadan karo laakiin muslim baanu nahay soomaali baanu nahay haddana waxaanaan sii gudbinaynaa oon dhallinyartii iyo ubadkii yaryaraa imika soo kacayay aan maqashinaynaa maanta waxaa keliyood ku baabiin kartaan qofku kow hadduu dhegaysan waayo qofku laba hadduu sheergarayn waayo qofku saddex hadduu maxaa la dhahaa reports siiyaan oo dadkan xumaanta faafinay facebookyadooda laga xido la report garayo intaasoo milyan oo soomaali afka soomaali ku hadasha baa jirta oo soomaali facebooka isticmaasha intaasoo dhanba haddii report siiyaan oy maxaa la dhahdaa inaga qabtaan dadkan waynu iska qaban karnaa waynu ku hortegi karnaa laakiin haddaynu taageerno oynu hiiliyahoo garab siino oo waan ku garab taagana inaad erkay baa tahayo awoogay baa tahay waan ku garab taaganahay maanta qof ilaahay caasiyey oo ilaahay kasoo horjeeday saday oo ilaahay siduu abuuray bedelay qabiilna ma laha cidna laguma tilmaami karo ee qofkaas waxa lagu tilmaami karaa anu ma garanayo ma garatay markaa asxaabay waxaan idinka codsanayaa oon idinka weydiisanayaa filsan ahaan aan idin weydiisanayaa walaalayaal inaad iska qabataan wixii xumaanta faafinaya markaa waxaan idinka codsanaya inaad iska qabataan wixii hadda xumaanta faafinaya ee diinteena muslimka ku keenaya dhibaato facebookyada dad kale waxaan ka codsanaya inaad khayrka badisaan inaad iska ilaalisaan waxaan xunaad sheer garaynaysaan walaalayaal waan idin baryayaa oo waan idin baryayaa oo waan idin baryayaa diinteena maxaan meelaha kaga dhicina dadkeennana walaalayaal maxaa la dhahdaaye dadkeennana walaalayaal wanaaga gaadhsiiya dad waxaa jira maxaa la dhahdaa wixii la maqashiyo lagu badiyo raaca maanta qof kule waxaan ahay qoomulood oo ilaahay halaagay oo ilaahay rogay oo ilaahay nacdalay yaa inaad idinkuna aad maanta garab istaagtaanood ku faraxdaanood la qosashaan ayaan daro aad u weyn weeyaan.
diinteena muslimka iyo ilaahayna meel baad kaga dhacdeen, idinkuna sharaftiini iyo naftiini meel baad kaga dhacdeen. Ubad buu qof kastaaba leeymaata, ubad ilmihiisu inuu saas ka noqdo ma rabo. Midda kale waxaa kasii daran marka lasii sheergareeyo hooyada calool xumada ku dhacaysa iyo niyajabka ku dhacaya waa hooyo soomaaliyeed, hooyana ma jecla inaa maxaa la idhahdaa waxaa iyo waxa lamida toona maxaa la idhahdaa waxaa iyo waxa lamida toona inay hooyada aragto. Maanta kan isla naag baan iska dhigo naasaha iyo wax kasta samaystayoo abuurtii ilaahay bedelay hooyadii markay aragto say ku nooshaa iyo ciilkii muraar dilaaca ku dhacaya ma qiyaasi karo. Hooyada waxay ka damqataa inanteedu qaawan oo meel lasoo dhigo, waa inan waa dumar a dumar qaawan oo meel lasoo dhiga ayay ka muraar dilaacda. Bal laakiin qiyaas hooyo soomaaliyeed oo haddana waxaas intay aragtay ilme iheegii inankeegii oo wiilnimo ku dhashay oo wiilnimo ku ababisay oo maantay meelo kala tegaysaa isku bedelay oo lasoo fadhiya raggaasaa igu sameeyey saas raggaasaa igu sameeyey kanuu maxaygaygu leegyahay kanuu muxuuogu leegyahay kan kale waxoogu leeyahay. Wallaahi aada baan uga xumahay runtii. Waxaan ku tilmaamana ma garanayo hooyadaana shucuurteeda iyo dareenkeega waxaan ku qiyaasa ma garanayo. Hooyooyinka ilmo kastaba ku gaal noqday ku khaniis noqdaba hooyaa dhashay markaa hooyadaa niyadda idinkuna ha ka jabinina, hasii tusina, hasii faafinina walaalayaal. Qalbiga keliya jaba ayaa laga yaabaa beejkaagaad soo dhigta markay ka aragto inuu naxdinta keliya ka naxdin oo adiga kugu dhaco. Dadkan ka naxaya dad waxaa jira ayaguna wanaagga jecelo markay arkaan ka naxaya oo ku nacdalaya. Marka inamada beeshajka leh, hablaha beeshajka leh, waxaan ka codsanayaa please and please ilaahay baan idinku dhaarshay walaala haddaan muslimiintiin khayr ka faafiya waxaad faafinina waxaanad toogeynaysaan oo khaniiskiibaa sidan idhi ka daaya. Dembi aakhriya adduunkaba faa'iideen idin ma laha, ilaahay agtiisana faa'iideen maaha. Maanta markaad tiraahdaan khaniisku waa caynkaas waxaad ka shaqaysanaysaan ajarunbaad u shaqaynaysaan dembigii unbaad ka meedhaysaan wax kale ood u karaysaan dembigana aada xambaaranay maalinta qiyaamaha maalinta la qatanya la qaawanya aada xambaaran doona. Marka walaalayaan intaasaan kaga baxayaa. Waxaan idin leeyahay anigu filsan ahaan filsan axmed cabdilaahi ahaan waxaan anigu ka xumahay inaad waxaa la timaadaan waxaan anigu ka xumahay inaad maxaa la dhaa taageertaan dhaqanka xun ood soo dhaweysataan. Ilaahay baan idinku dhaarshay dhallinyarta hablaha diinta jecel ee diinta muslimnimadu ay meel kaga taalo ee ilaahay jecel ee raba inay diintooda aanay fasahaadin ee raba diintooda inaan la baabin. Sheekadan sheeko ka weyn wax ka waaweyn ba halkaa ka soo socda dawaaba lasii socday akhraa loosii socday horta qof walba dee wixii ilaahay uu la hortegi lahaa sii diyaarsado. Anigana ha noqoto walaalo aniga laftigayga waxyaaba badan baa iga qaldan mayhi qof perfect ah. Laga yaaba mararka qaar inaan dhaqankayga si kale ka dhigo, laga yaaba mararka qaar inaan waxaan qurux aan u arkay inay qalad tahay, laakiin qof maanta in lahayn ma jiro. Laakiin qof waxaa muhiima inuu qalbi yeesho, qalbi damqanaya, waxaan fahmaya. Waxaa kaloo muhiima inuu qofkani ogyahay waxaan inay tahay dembi. Anu maanta markaan qoorteyda banayo amba dhar yaroo igu dhegsanaan xidho taawan ogahay inay dembi tahay, waanan ilaahay baan maalin kasta baryaa oon ku dhaa ilaahay dembigayga dhaaf, ilaahay khaatimada khayr igu khatim, ilaahay ha idilna anigoo sidana, waayo waa dembi. Waan ogahay beri ilaahay waxaan la hortagaa ma jirto. Waa haddaad muslimnimada aaminsantihiin, waa haddaad diinta islaamka aaminsantihiin, waa inaad ka damqataan ood ka hadashaan ood ka dhiidhiidaan maanta arrinkaas isaga ah. Haddaad laakiin sacabtuntaan ood saaxiib la noqotaan oo waxaan arkay hablo soomaaliyeed oo hablo waaweyna ubad baad dhasheen inankiina maanta inuu inta saa noqdo aad ku tiraahdaan waan kugu taageersan inankiin intu saa noqdo lagu leeyahy waan kugu taageersanahay calool xumiya muraar dilaac baad la dhiman lahayd. War hooyo soomaaliyeed baa dhashay cidday doontaa ha ahaato isagu qabiil maanta ma noqon karo, qabiilna laguma tilmaami karo, waayo qof caynkaasa qabiil inaad kaga hadishiidba maaha, inaad qabiilo kaga fikirtiidba maaha, ee waa inaad diinta islaamka siday uga hortegi lahayd waxan aad falagooga qabataan saaxiibayaal. Intaasan anigu idinkaga tegayaa kolley sheekadeeda anigu mawduucan ka hadlayay walaalo intaa weeyaan. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ilaahay walaalo waxaad la hortagtaan qabiil iyo waxaa iska dhaafa. Adduunkan waa laga tegayaa, qabiil kuma raacayo. Maanta anigu qabiilkaygana waxbay ma tarayo, waxbana imay taray, ifkana waxbay igumay tarin, aakharana waxbay iguma tarayaan. Magaca waxaa lagu talagala un qabiilka inaad isku garataanun oo waa magac maaha wax muhiima ya maaha wax muhiima walaalo. Waxaad inaad isku garataan baa loogu talagalay. Markaa saaxiibayaal qof kastaa bareyigiisa uu ka hadli karaa, qofkii raba inuu ka hadlana
إن شاء الله هالكن هاي وساقرة إن وان كسر دوينا يا قفل بس يوري جيسة وجه الله ولا عليال إن وش قدرين كيسة يوح قلبي جيسة كشرة إن سود هذا أصحابته ويكني مكمسي كذي نبان آخرنا يا مركي ورا مسي كذي نكمان شيرين إن مركا ولا عليال دي هداد لحج على كقبتان إلهي هداد لحج على كقبتان دين تينا مسنكا هداد لحج على كقبتان إن أضمان إلهي وح في عاد وإلهي كوكو فرحوض وح خير قبت السميس قف كستابا غلط وسمين كرا يا قف كستابا غلط وسمين كرا قف ما تان غلط سمين كرا ما بتشرا بقدون كما قرتي وواي قف كستابا وبنا هذا لكن دم بيبا دم بيبوك خطر سيا وحيابها قاران كس سبحان الله يستانيكو ايا تشرا موقتاي مركا ولا عليال سودا واد سودا واد أدبن من سلام يا أدبن من سلام يا أصحابي سودا واد إلهي ده واحد لور تجلا يدن سيد يا رصدا يمكوي نكع وحي أدبن قل جور روي قام بكي نجوه روي وحي لجو سور روجان أيان ما تصعنا هنا ومرينا مركا ده أدبن كوا حمي يا لان هلا سيد يا رصدا هلا سيد يا رصدا بنكور وحي آخر الليلة تجلها دين تودي دانا مالو غدا عيا مايا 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 مغا عد هاغا دد كو وتن بابا كو كو درناي بور مغا ناغ بابا دكا لسا مغا ناغ بابا ميل سكي قيامي هي با سو سعد بن كودو ميش وابا لا اسكو ايمي ما غرتين او مغا ناغ يا